مقعادي شروع الأولى محمد شروع الأولى محمد محمد كتر سن بلقاء فريق طبقة أكتوبر أرخم بقرأة في جيس لحاج إيسي بي عامل أوكي أياري مقعاد أمساق عمر ما أحكي رغال أمساق عمر عبد الساق أرخ الله هذا أمساق عمر مرو أوكي أظن عيد بطا ما يمو أظن مقعاد ياسين دار عالي ياسين دار عالي عيد لكم أثمت أبو ka hor intaan gudaha u galin sheekadan waxaan ka codsanaa marka hore muqaalkan inaan la wadaagto saaxiibadaada si sheekadeenu u gaarto halka aan dooneyno ragan marka la yeeyay magacyadu ku wicilin doonaa waxa laga yaabaa inaan si fiican u maqlin kan koowaad waxa lagu magacaabaa Shirwa Hiloole Maxamed wuxuu sheegay inuu yahay askari ka tirsan ciidamadii 14kii Oktoobar kuwaas oo ay dawladda qoratay wixii ka dambeeyay qarxii Zoobe markii uu dhacay kaas oo ahaa 14kii Oktoobar askar badan oo xilliga wax baratay dhalinyaro u badnaa ayaa loo qaatay ciidanka magacaas loo bixiyay in la dagaalamaan Al-Shabaab kan labaad wuxuu leeyahay waxa lagu magacaabaa Cabdirsaaq Cumar Maxuu isagu wuxuu leeyahay miyi askari laakiin kan saddexaad Yaasiin Daahir Cali ayaa lahaa isna wuxuu leeyahay miyi askari falkan sidoo u dhacay marka waa maxay sababta ragan loo soo xiray xalay salaadii cisha kadib waxay dileen macallin dugsi quraan oo ahl looga jeclaa degmada kaaraan ee gobolka banaadir ciidamada booliiska degmada uu hoggaaminayay taliyaha taliye ku xigeenka Daawud Dalmar ayaa howlgal qaatay ilaa 5 saacadood sameeyay kadib waxay soo qabteen saddexda nin balse waxaa baxsaday bistooladii macallinka lagu dilay iyo ninkii watay booliiska degmada kaaraan ayaa hadda waxay baadi goob ugu jiraan nin kale oo dhalinyaro oo san lagu magacaabo Daahir Cali Aadan sida aan ka soo xiganayaa ilaaha laamaha amaanka booliiska waxay leeyihiin bistoolada iyo mid ka mid ah dilayaasha ayaa baxsaday laakiin ragan maxay kala ahaayeen marka ragan waxay kala ahaayeen Shirwac oo booliis ah amaba ciidanka 14ka Oktoobar ka mid ah labada nin waxay ku qaraaban jireen bistoolad uu leeyahay Shirwac oo ciidanka xoogga dalka ah laakiin saddexda nin ayuu bistooladiisu u dhiibay jiray oo ku soo wada qaraaban jireen wixii lagu soo dhaco ayay isagu u celin jireen kadibna dhaxday dhigan jireen sida aan ka soo xigtay booliiska gacanta ku dhigay shakhsiga idileen marka muxuu ahaa macallin dugsi quraan ayuu ahaa maalinta jimcaha oo maanta ah wixii ka dambeeyay salaada jimca kadib ayaa lagu balansanaa in 14 arday oo dugsigiisa quraanka kariimka ka qalinjibiyay inuu u dhiga xaflad macallin walba ayaa suuga maalinta farxadda ardaydiisa oo quraanka u bilaabay oo qalinjibinayso maalin farxadeed ayay ahayd oo maanta uu sugay laakiin nasiib darro xalayitiisii dhammaatay booliiska degmada kaaraan howlgalkii xaligu sameeyay waxay ku soo qabteen saddexda nin balse waxaa baxsada mid ka mid ah raggii dilayaasha la socday iyo bistooladii lagu dilay macallinka waa qayb ka mid ah ammaan xumada ama ammaanka liita oo ka jira qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir muuqaalkan wuxuu farxad gelinaa qayb ka mid ah qoyska macallinka la dilay maadaama dilayaasha gacanta lagu hayo waxaan u rajaynayaa inay cadaalad helaan dhammaantood macallinka dhintayna ilaah u naxariisto muuqaalkan marka la wadaag saaxiibadaada kale mahadsanidiin.